waa munaasabadda gogol dhiga dhiirigelinta ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Fadhiga oo lagu maamuusayay waxqabadka gudoomiyaha waxaa garwadeen ka ahaa dhalinyaro, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo gola fadhi u ahaa muujinta taageerada ay u hayaan Cali Yare Cali. Hannaanka kulanka oo habsami agaasinkiisa uu aad u sarreeyay ayaa waxaa hadal kooban oo u badnaa garab istaag madasha ka soo jeediyay marti sharaftii kala duwanaa ee goobta goobjooga ka ahaa iyo dadkii wax garadka ahaa oo meeshaas dhibaato ka dhacday fadhiya oo isku keenay oo qof xildhibaan iska daaye madaxweyne arintaas inuu xaliyo ay adag tahay uu soo xaliyo waa arrin abaalkeeda mudan baan dhihi karaa asagoo jaban oo halkan ka soo degay dhuuso mareeb oo arrinkeedu adag yahay buu u yimid maanta maruu soo dhigay arkayay beejka asagoo jaban oo diyaarad laga soo dejinayo oo arrinkaa kala furfuray banuu goobjoog u ahayn Cali anay sida dareemaysiin isku siyaasadna ma nihin dadka ugu badan oo challenge gareeyo ama la diriro ama qoraalada uu soo qoro isbiliin gareeya ku jira laakiin markasta ma xaqiro waana sheegaa Cali inta aqaano waxaan ka bartay laba sifo sifada koowaad oo ah waxyaabihii la sheegayo dhan micnaana ku celiyo marow laakiin waxaan rabaa laba sifo laga tagay inaan sheego Cali horta waxa waa nin abaal hadii loo galana og jecelna inuu abaal galo sifada labaadna waxa waaye waa nin dakana badan qofka dakana galo ma hilmaamo xafladda quruxda badan ugu jeedaan waxaa soo qabaqaabiyey dhalinyaro ka socota gobolka Banaadir iyo Galmudug waxay sameeyeen ma aan xaflad Cali Yare sameystay waa xaflad aan dhalinyar ahaan anagu soo abaabulnay oo sameysanay waxa uu nooga mutaystana aan uga mahadcelinayno waa mahadcelin iyo dhiirigelin dabcan 2015kii intii ka dambeysay Cali waxaan ahay saaxiibaad soo gudhow wax ay garatay Soomaalidaas idil hoolka wada fadhiyana u maleen maayo ayaan la inuu garan weynahay maanta oo uu dhihi doono Cali waa maadsan tahay kaftankaas marka laga soo tagay kadib dabcan Cali waxaa dooran doona erga reerkiisa ah balse tani waxa ay ku tusinaysaa isku imaatinkan Soomaalinimada dhan loo dhan yahay Cali kursigii inuusan ka dhigin kursi qabiile kursi international level inuu soo geliyey dhinaca kale gudoomiye Cali Yare oo qaybihii dambe hadalka qaatay ayaa muujiyay doorkiisa ku aadan dowladnimada iyo dad jacaylka isagoo mahadcelin ballaaran u soo jeediyey dhalinyaradii kulanka qaybta ka ahaa haddii ay jirto sabab aad igu abaal marin kartaan waa inaan idin dhageysto idin dhaga nugulahay idin jilicsanahay garabkiina taaganahay xaalad kasta oo aad ku jirtaan haddaa tiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan sii joogteyn doonaa caawinta dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan si gaar ah dadka aan ku matalo kuraasta aanan ku matali doono kuraasta kale ee dhowaan lagu soo biiri doonto si gaar ah waxaan garab iyo walaal iyo gaashaan ugu noqon doonaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aan u arki inay yihiin indhaha iyo dhaxaadka bulshada ugu dambeyntii munaasabadda waxaa lagu soo gabagabeeyay warmurtiyad ay soo saareen dhalinyaradii hoggaanka u ahaa kulanka dhalinyaradu waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed in aysan ku kadsoomin dacaayada eedeymaha siyaasadeed ee leh ee la isku dayayo in lagu qariyo waxqabadka muuqda leh ee gudoomiye Cali Yare dadkiisa oo wax ugu qabtay dhalinyaradu waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka hanka siyaasadeed leh in ay ka waantoobaan qobqobka iyo kala qaybinta iyo juveysiga iyo iska horkeenida bulshada walaalaha waxaana u soo jeedinaynaa in ay maraan rumaynta riyadooda siyaasadeed hanaan macno togan leh u leh oo ku dhisan waxqabad muuqdo iyo walaaltinimo xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.